assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. daawadayaashii qiimaha badan, kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda wixiisaha badan iyo live transfer update. waan ku soo qaadan doonaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa yurub ka jira. fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, sabskraib inoo saar saaxiibada joogtadana wixira muuqaalka noo la garaya. waana ku mahadsantihin wanaaggaa noo muujisiin. waxaa weli dabcan la daba joogaa manchester united dalabka gudbiya ninka lagu magacaa joe felix oo gaaraya 135 milyan oo yura. saa darteed warbaahinta ingiriiska spain waxay leeyihin manchester dalabka ciyaaraanka gudbiyeen iyo lacagta suuqu ka jooga market value waa dabcan kaafi kal dheeri. united waxay ka gudbiyeen 135 milyan oo yura dalaba joe felix waa laga soo diiday, laakiin market value ciyaaraankan wuxuu marayaa 70 milyan oo yura. isaga dabcan laga soo xiganaya shabaka transfer market, laakiin shabakadaha kala duwan ay soo qaadanayaan. sidoo kale joe felix waxaa leeyihin wuxuu noqonaa ciyaaraanka saddexaad ee la liiga spain uu qiimaha sareeya markii market value laga hadlayo. waxaa ka sareeya finicius junior oo real madrid ka tirsan, kaasoo market valuegiisa uu marayo 100 milyan oo yura. dhinaca kaletana bedri oo barcelona ka tirsan, isagana wuxuu marayaa market valuegiisa 80 milyan oo yura, halka dabcan joe felix oo atletico madrid ugu fadhiya 127 milyan oo lacagta yuro ee ciyaaraanka market valuegiisa uu marayo 70 milyan oo yura. marka manchester united waxaa leeyahay ciyaaraankan suuqa sicirku uu ka joogo iyo lacagtay ka gudbiyeen waa kaafi kal dheeri. sidoo kale waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan oo soo qaadan karnaa warbixintan lagu lifaaqayo, joe felix xilli ciyaareedkan waxaa loogu bandhig fiicnaa markaas atletico madrid kaalintiisa qaatay 4-2 kun la liiga spain, ciyaaray 8 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 4 caawinna wuu sameeyey. saa darteed marka siisan koro ninkan xoogaa fiicnaa, laakiin midkii kasii horreeyey bandhigiisa ma wanaagsaneen. haddaba warbixinta manchester lagu duro waxaa le suuqa ka warqabaan xaalada ciyaartooda halkay kala marayso, eemaha lacag waaliya suuq inay iska geeyaan. inkastoo felix oo mustaqbal fiican leeyahay, bandhigiisa uu fiican, laakiin manchester united lacagtii ciyaaraanka ka gudbiyeen waa lacag aad u fara badan, waana laga soo diyey aragtidiina ka dhiibta. waxaan kala soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybkee saaxiibada qiimaha badan. kooxda kubadda cagta manchester city ciyaaraankeeda bernardo silva haddii ay ka ceshteen barcelona, markaan waxaa leeyahy kooxda paris sermaan ciyaaraankan duulaan kusoo qaado, waxaana city miiska lasoo saaraa dalab gaaraya 59 milyan oo bon ama ku dhawaad dabcan 60 milyan oo bon. silva waa 28 jir. saaxiibada qiimaha badan sida haatan shabakada times ee daabaceyso ciyaaraankan lama celin karo, sababto wuxuu muujiyey rabitaankiis ku aadan uga tagay garoonka itixaad xilli barcelona heshiiska shaqsiga uu la gaaray, laakiin barca waxaa u diiday tabar dhaqaale inay qaataan bernardo silva. sidaa darteed waxaa leeyahy kooxda citizenska hadda waxaa culays kusoo qaaday kooxda paris saint germain, sida shabakada canka ee lebrisian ay daabaceyso. sidaa darteed waxaa leeyahy manchester city ma akhbari doontaa 60 milyan oo bon oo dhanka paris saint germain kaga imaada. warbixintan asalka ee lebrisian soo daabacday, laakiin the times ayaa dabcan ingiriiska soo dhigtay. marka macquul ma tahay city inay lacagtan dhaafsaa ninka lagu magacaa bernardo silva, mise wuu sii joogi doonaa? daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale aan soo qaadan karnay dabcan jira arrimaha suuqa. waxaa qaybka yuventus waxaa la sheegay manchester united lacagta u bandhigay 20 milyan waa ka samri la'yihiin haddii adrian rabiot dabcan ay la heshiiyeen oo rabiot heshiiska uu burburay kadib markii rabiot hooyadiis mushaar fara badan wiilkeeda u dalbatay xujooyin ay la imaadeen oo united ay dhaheen raalli ah idama qaadanayno. yuve lacagtaasi ka samri la'yihiin waxay dhaheen dabcan manchester united bun haddii la waayo badelkiisa la helaaya bal naga qaata winston mcni, laakiin manchester united macalinkeeda eric ten hag markii laga talageliyey wuu diiday. mcni waa ciyaaryahan kubadda ku dagaalamo, laakiin wuxuu doonayaa ten hag ciyaaryahan kubadda raacan karo, sidoo kale dabcan dhisi karo. labada sifan waxaa isku darsay adrian rabiot. sida haatan shabakadaha telegraph iyo twitter mercato web ee daabacayaan yuventus waxaa leeyay marka waxaa ciilka haya lacagta 20 milyan oo yura ka fakatay rabiot haddii laga gadan waayo winston mcni alla manchester qaata united way iska diideen. sidoo kale shabakadaha talyaaniga waxay leeyihin manchester united gudaha talyaaniga kama baxaysa, markaan waxay garaacay albaabka kooxda lazio ayagoo ka doonaya sergej milankovic-savic, ciyaaraankaas oo ay ku heli karaan ugu badnaan 50 milyan oo yura. marka manchester waxay dhahayaan yuventus raalli ahaada mcni, annaga ma rabne rabiot inay ka rabne, haddii rabiot aan isfaham waanane lacagteena meel kale la aadeyna. sidoo kale sheekooyin kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qeyb kahe saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta ee manchester united ciyaaraanka lagu magacaabo casemiro maadaama ay dhaheen waxaan ku siinaa toddobaadkii 360 kun oo bon. ciyaaraankan waxaa leeyahy haatan warbaahinta spain waxay soo daabacayaan inuu noqon karo ciyaaraanka afraad ee premier league ugu mushaarka badan haddii uu doorto imaatin garoonka Old Trafford. sida mundo deportivo ee dabagal ku sameysay casemiro, qandaraas kulan real madrid wuxuu ku egyahay juun 2025, saddex sana u dhiman ciyaaraankan. sidaa darteed waxaa leeyahy saaxiibada qiimaha badan, ninkan haddii uu aqbalo imaatinku waxaa leeyahy gudaha premier league waxaa ka mushaar badnaan doonan oo keliya CR7 ninka lagu magacaabo haaland, maxamed salaax iyo kevin de bruyne. asigana wuxuu noqon doonaa safkor wuxuu kasoo galan top 4 ama top 5 ka ciyaartooda premier league ugu mushaarka badan. sidaa darteed waxaa leeyahy marka casemiro lacagtaas ma ku riixi doontaa inuu doorto english premier league imaada si uu dabcan qeyb kaga noqdo ciyaartooyda EPL ugu mushaarka badan. sidoo kale sheekooyinka dabcan xiisaha badan soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta barcelona ayaa la sheegay marka inuu wacanaa soo qaadashada ciyaaraanka lagu magacaa zubamendi, kaasoo qadka dhee kaga ciyaar real betis waxayna u arkaan shaqsiga ku habboon
ee Sergio Busquets bedeli kara sida Mundo Deportivo ee daabaciiso Busquets da'da heeso waa 34 jir waxa lagu wada xil ciyaareedkan wixii ka dambeeyay kooxdan uu isaga tago saadadte Barcelona waxay doonteen 33 jirka lagu magacaabo Martin Zubimendi oo hormar ballaaran ka sameeyay kooxda ka dhisan gobolka Baskova saadadte marka Zubimendi waxa la leeyahay asagana wuxuu ka faa'iideysan doonaa dalab kaga imaanaya kooxda Barcelona ciyaareenkan garoonka uu joogo San Sebastian qandaraaska ku joogo wuxuu ku egyahay xagaaga 2025 haddana qandaraas ma kordhin doono saadadte xagaaga dan markii la gaaro contract-igiisa waxa ka hari doona qadar 2 sano Barcelona waxay aaminsan tahay markaas in ka yar 60 milyan oo euro ay ku qaadan karaan waana lacagta haatan dul taala marka Zubimendi ayaa Barcelona ku ilaashanaysa dhankaasi kooxda Bilbao saaxiibada qiimaha badan sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Roma ugu dambeyntii waxaa la wiilkeeda Nicolò Zanoli wuxuu ka keenay dhaban ha oo ku aaday inuu sii joogo garoonka dabcan Stadio Olimpico contract cusub qalin ku dugo Zanoli wuxuu la dhac ciyaartooda kooxda la keenay xagaagan iyo horumarka Roma ee sameeyay maadaama Jose xil ciyaareed kor u qaaday Euro Conference League saadarta wiilkan qandaraaskiisa 2 sano ka harsan laakiin hadda waxaa lagu wadaa contract-igiisa inuu gaarsiiyo ilaa June 2027 Zanoli hadda mushaar ahaan wuxuu ku shaqeeyaa 2 milyan iyo bar euro ayuu sanadkii qaataa laakiin hadda waxaa la yaran kan 5 milyan ilaa 4 milyan ibar yura inta u dhaxeeso ayay kooxda Jalrosi siin doonta sida Corriere dello Sport ee daabaceysa waxayna u badan tahay Zaniola inuu sii joogi doono kooxda Roma oo projectiga Jose Mourinho qayb ka sii ahaan doono saaxiibada qiimaha badan sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka sidoo kale tan la hadalay ninkii odaga ah Lionel Messi ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa carad Messi hadda waxa aamiyada kuwaad u ah World Cup-ka oo dabcan dabiyaqada sanadkan qadar marti gelinayaan saa darteed marka Diego Armando Maradona Argentina uu qaado World Cup ayuu doonayaa inuu iska barbareeyo oo koobkan uu qaado 35 jirkan wuxuu dhahay marka Barcelona iyo sheekada ku aadan arrimaha suuqa wuxuu dhahay gabi ahaanba dhagaanka furaystay Messi wuxuu sheegay 12 bilood kadib inuu mustaqbalkiisa ka hadli doono hadii uu sii joogay Paris Saint-Germain iyo hadii uu ka tagayo markii la gaaray xagaaga dhamma June 2023 Leo qandaraas kula jira Paris Saint-Germain uu ka dhaca laakiin wuxuu haystaa option ku aadan hal sano ku kordhin karo ama waxa macquul kaas dib inuu ugu laabto kooxda Barcelona sida haatan shabakada Liquib ee leedahay Daari Sport inay kasoo xiganeyso Leo arrimaha suuq waqti xadarkan jawaabka ma bixinayo oo focus-ku wuxuu saaraa kaliya caawinta kooxda Paris Saint-Germain iyo dabyaaqada sanadkan World Cup-ka Argentina inuu kala qayb qaato sida darteed markuu xalay waxa jiri karta fursad muhiim ah oo Barcelona xagaaga dambe markii laga 2023-2024 xilli ciyaareedka ay ku soo qaadan karaan Messi marba hadii ciyaareenkan laga soo xigtay in hadda arrimaha suuq uusan ka hadlaynin laakiin xagaaga dambe uu ka hadli doono hadii Paris Saint-Germain uu sii joogay iyo haddii uu dabcan dhankaasi ku laabanayo Barcelona markaana soo qaadanaya saaxiibada qiimaha badan ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Martinelli aan diirad saarnaa Bayern focus ku sameynayna xilli ciyaareed qurux badan u haatan bartanka kaga jira wiilkan sidoo ku bilaabay seasonkan waa cajaayib badan tahay lagama hadlayo performance-igiisa dabcan gudaha garoonka waxa laga hadlayaa sidoo ugu dhagan Julio Arteta wuxuu sheegay macallinka Arsenal ee tababarkii markii la joogay Martinelli wuxuu waa shaqsi ugu dhisha bilinka wanaagsan oo shaqada badan qabto saadartay gudaha garoonka markuu xil ciyaareedkan soo galno waxa uu soo ragashay labada kulan ba shabaq inuu gaaro Crystal Palace kulankii Arsenal ku daafurteen shabaq ayuu gaar 2 gool ibar ku badiyeen kulankii Leicester 4 gool shabaq oo gaarsiyeen sidoo kale gool ayuu shabaq gaarsiyeey tan waxay ka dhigantay saaxiibada qmabada ciyaareenkan waqti fiican ku jira saadartay waxa la markaa wiilka lagu magacaabo Gabriel Martinelli hadda wuxuu u muuqdaa hoggaamiyaha dhabta ee Gunners inkastoo hoggaamiyaha guud uu yahay oo shaashada ee Gabriel Jesus oo kooxda ku cusub haddana waxa la ninka samigiisa Gabriel Martinelli lama xaqiiqi karo sida xilli ciyaareedkan uu ku socdo marka aragtidiina ka dhiibta Martinelli oo haatan focus ka ansareyno la amaanay xilli ciyaareedkan 2 gool dhalshay shaqadiisa gudaha garoonka aad u sareys markuu guuda jiro tababarkan Arteta wuxuu ninka number 1 waayo tababarka uu sameeyay inaba caadi ma ahan ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka 90 minute ayaa soo daabacaysa Chelsea ayaa dhigooda Real Madrid ayaa la xiriiraan waxayna weydiisan doonaan Casemiro hadii ciyaareenkan uu baxayo waxa jirta shaki xoogan ku aadan Casemiro inuu qaadan doono go'aan ku aadan in Premier League uu soo aado Casemiro wuxuu islay its ana fay kugu filantay intan gool daab wala gaarto kooxda Real Madrid kama Vinga tajnaam wala keen inay taama laga tashan kara 30 jirna waatay saadarta 90 minute waxay leen kooxda Manchester United ciyaareenkan lacagta ay ku waleeso mid la mid ah Chelsea dabcan ka diyaar ah sidoo kale waxaa la aaminsan ugu badnaa 60 milyan oo euro ilaa 70 milyan oo euro Casemiro in lagu heli karo marka go'aanka Casemiro la sugayaa hadii ninkan uu dhawaa baxaya Chelsea waxa leh Manchester uma deen doontee ayagana dagaalka dhinacooda qayb ayay kasoo gali doonaan guud ahaan barnaamijkan kula wadaagna sheekooyin kubada cagta ku wada wixii saabadan iyo live transfer update intaas oo nooga egyahay fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kan subscribe ino saar waa ku mahadsantiin daawashadina assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh